وعن آدي يا دوف راح صنع ما ترنتي أنا هرتين اللي معه وحان يسودي يا سؤال كي مدي أقل ك أو سناتر سناتر دون ويدين خاصة وحان كوب اللعبة يا سناتر حسن حسين حاجي وزير كي هراء وزارة كاشان لقى سناتر أو كسلامي صدمة يو كهرتجا كهرتج مجرى لبتوين كدعيو سناتر سودو آدي آدم هتك كم هاد اللي عاش سؤال سؤال مهمة هي أدا مارين تمسيبوين ك وح دبلو أس أصي أغسطس لحية تمن أغسطس 2022 حلي قاس ورنتي أي دلك وكجر تعبار هاد وعدك حارد أدق عن ورد السي حلي أدق عن ورد السي وشغلة نورد دري طبعا وقركرتا حلي أو أي حارد دقنتا يا هي أدها لسا لكن أنا جو حنا لسي حلي حارد ويا دكت هاي أرد كي عن أرد كي عن بلونا أيام ولي كجر نورد محا مركز سميسان طبعاً إسلامركي وحن أغاني دلك الصوماليا لابد دباتة أغوين دباتو يكجر دباتو كبذيهين وحاواي لابد دباتو أغوين وحيتهاي دباتو أه مري بيوه مقينيهين يا مري بيوه نديليان إسلامركي مركز حلقة اسمركي وحالو جراء أوار فتهاديه ما باللابن فتهادو ربكم مركو يمادا إيه باللاودين أوار تاسي وحن اسكو داينا إنان لحرير نؤدوية دا وعن لحريرني وضمدا خليجك سيدة إماراتك كويت يسعود عربية دلبي أيام قد بني أنقو كجوابي نوع حالد داس مركز جرتي وحان قدب سني إن هي أداها كشقايا سيدة نوع كرانتو ديقينا وارماها كورتاق يمارين تمسيبين كشقايا إنان كدل بني عيلال وحان كدل بني سعودك بقول إيا لحدن عيل وحن كدر أبني إماراتك بقول يكنتن عيل وحن كدر أبني كويت بقول يكنتن عيل وحن نسو جوابي سعوديك أو سدحي لباتن عيل هادا وضو دولد إماراتك أو إلهي لباتن عيل ملاق عركوتك سميسي كويت ولي ودبس عنا إن شاء الله تعالى محايا لوحن وحيد تهين وارك هورتك وإن أباتو أي هشو بيو أي هشو طبعاً وحابب لسعودي دولدة أنوار الله هي تركيا وقدم سنة عدسية إن أي وراء نوصة ما يسبيه يقول السعودي إمانا يام بطي كدريان مركو روب كدوه مركو بي بيقابد مجرو هذه بيقان لقبانين حوليه يددكي ويحي عبايا مجرى مركو يبارتو تماغدو مركو أرين تاسيني إيدان ولي واندبتا عقلنا هاي ده طبعاً مر هدي سنجرينين إنكم دولدة سوماري إلا ده هاي أما قصد دولدة سوماري إلا ده حول وجران oo inta laga soo qaado wax Allah la wixii kor taga laga shaqeynayo hadii qaantaada waxaan ku jirin waxay ka rabaan weydiismo marka howlahaasna waa daba socona waxaan rabaa inaan marka intaas kugu daro mudane wasiir senatorka sharafta badan waxa dalka Soomaaliya aan hadda hay'adan aan u xil saaranahay laba sano waxaan la tacaanay laba abaar iyo saddex fatahaad dalka Soomaaliya cimiladiisu way isbedeshay marka runtii dib weyn ayaa wuxuu ka jira xaaladaha masiibooyinka dalka ka dhacayo dabcan waxaan runtii aan rabaa in ay senatorradu iyo dadka madaxda iyo ay ma taqaan arintaasii runtii ay u toog lahaadaan maxay yelee waxaan arki jirnay in ay abaaruhu iyo fatahadu soo kala daahan laakiin ugiina fatahada dhacayso intii u dhaxeysana abaar dhacayso dayntiina fatahada dhacayso intii u dhaxeysana abaar dhacayso marka runtii qorsheeyeen badan runtii arinta ku saabsan marka aadi aadan runtii kaaga mahadcelinaya senator waana runtii waana ku tala jirnaa insha Allah taala qorshaha anaga oo runtii aan diyaarsanay qorshaha waxa jira 5 sano oo diyaarsanay waxa u badan yahay kortaga iyo resilience ga runtii dadku ay la qabsay sameeyaan waxaan rabaa inaan senator Maryan Haaji senatorada sharafta badan iyadana waxay weydiisay arinta Jubaland iyo muawino loo geeyay waay maadaama ay dagaal ka socdaan dabcan horta marka lan tood waxaan idin leeyahay dadalka dhibaatooyinka ka jirto oo afarta gees ka jirto oo xaaladahaadu ay taagan yihiin oo ay abaar u taagan tahay oo fatahaad u taagan tahay oo dalka la xoreynayo niman cadaw ah ilaa 20 sano kor fadhiyay tuulay laga xoreynayo oo dalka ay ka soo qaxayaan oo beerihii u diideen oo dhibaatooyinka ka taagan tahay waa dareemi kartiin xaaladda ka jirto xaaladaasi marka dabcan iido wax aan heli karno ay aad u yaryihiin haddana waxa la isku dayaa mar alaala markii xaalad ay jirtahay dawladda Soomaaliya guud ahaan iyo hay'adda sodma iyo hoggaaminayso inay ka jawdo
waxaan u maleynayaa waxa ugu dambeeyay meel la xoreeyay buula haaji iyo tuulooyinkii dhulcaas ku hareeraysna bishii jun 26deedii waxaan u dirnay 400 oo teendho maxay yeleey markii dagaalkii meesha ka dhacay waxaan nolo sheegay inay dadkii ay ma taqaana movement ama ay ka bilaabato baraka 400 oo teendho 500 oo marakaneeco iyo 16 kartoon oo dawo oo ma taqaana caafimaad oo isku jirto oo arrimaha aan ugu talagalnay in dadka kaneeca iyo dhibaatooyin waxba ka jiraa meesha lagu daweeyo marka dabcan ka hadli maayo waxaan ka hadlayaa wixii dee hore loo geyn jiray iyo wixii laga qaban jiray ka hadli maayo waxaan ka hadlayaa xaaladda hadda lagu jiro la taagan yahay waxaan u maleynayaa senator Maryan inaan mar kale intood u sheego hadda waxaan hadda aan kula joogo laga shaqeynayaa oo maalmaha soo socoto 3-4 maalmo soo socoto in labadaas magaalooyinka la xoreeyey la gaasiyo ilaa iyo 5,700 oo qof oo raashin cunno ah oo cunnada kala tugtisana in la geeyo marka waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala dabcan still waa ognahay inayse waxaasoo dhan ayse ku filnayn laakiin haddana waxaan ku qasbanahay wixii la heli karo oo la heli karo oo tabarta ay tahay in lagu dadaalo agosto intaysa dhammaan dhexdeeda waxaan insha allah qiyaasaynaa guud ahaan jubbaland inaan mataqaana oo xaaladuhu ay hadda ka cusboonaadeen inaan gaarsiino 36,000 oo qof oo raashin nuuciisa kala duwan iyo wixii la heli karo dabcan waxaa ku dhinac socdo wax allaale wixii kaloo la heli karo ama ha noqoto adeega bulshado dhan ayaa ku dhinac soconaysa marka waxaan rajeynayaa senatoradeeda sharafta badan inaan su-aashaasi aan uga jawaabay senator Leyla Maax mar kaleentood iyadana laftikeeda su-aalahaasi runtii ay ku qotantay dabcan waxaan u malaynayaa dalka Soomaaliya dee dabcan maadaama oo dalkoo dhan ay inta la gaari karo oo ay mataqaana ama ay shabaabku aysan haysanin ama meelaha qaarkood oo runtii dee arrimo siyaasa mar qaarka waxay siiyiin laakiin soomaaliya waxaan u malaynayaa intii annaga hay-adda noola magacaabay waxaan gaarnay 8,116,368 qof ayaan gaarnay oo guud ahaan dalka soomaaliya oo dhan ah ayaa la gaaray dadkuna mataqaana movementiguna waa socdaayo meeshaan haddii dhibaato ka jirto meesha karantadi aadayaan sidee waxa aada ugu haysaano bayrootiga u samaysaan dee bayrootiska wuxuu ku xiran yahay wax weyn ma haysano aan dalkao dhan ku maashayno waxa aan haysano aada u yar yihiin marka xaaladdan la falgalnaa xaaladda markaasi taagan haddii for example hadda ayaan dhaweeday ilniinadiyo karantood dhibaato weyn waxay ku samaysay gobollada oo dhan laakiin waxay u badneeday dhinaca webiyadu maraan khaasatan jubbaland iyo karantood marka gurmadkii wuxuu u badnaa ama dooman hala qaado ama raashin hala qaado ama wixii hala sameeyo meelahaas u badnaa marka markastaahi abaarti iyo karantood oo 2022 iyo 2023 dhinaca koonfur galbeed ay u badneed laakiin sideedaba macnaha waxa la heli karo kuma saleysno adinku haddaa 4.5 wax u qaybsataan waxaa la helo 4.5 looma qaybsho waxaa loo qaybshaa baahida say tahay waxaan u malaynayaa su-aalo runtii mamarka qaar isqaadanayo ayaa senatarada qaarkood i weydiiyeen waxaan ka bilaabayaa senator cabdiweli xaabsare aada iyo aadaad u mahadsantaha senator dabcan saad sheegtay sanadkii hore abaart ama waa iliiro baah la yidhahdaa dhacday oo runtii fatahaad xooggan dalka ka samaysay oo magaalooyina badana saameysay fatahaadaas ama biyaas xooganaay oo dalka ku dhuftay waxay dileen 188 qofood oo dalkao dhana laakiin u badan gobolladan Bay iyo Bakool iyo gobollada Jubbooyinka laakiin meelaha kale dad bay ka dhaceen ilaa Gaalkacyo laakiin meelaha ugu badan meeshaas ay ahayday dabcan saad sheegta waayey oo wax allaale wixii gurmad la geyn karo waa la geynayey sida ay caadada aheedna haddee gobolladu waana fog yihiin wadooyinkii ilniinadu wadooyinka horta waa burburisay annaga hadda inta badan maba mari karinba oo hadda hay-adda sodma intay inta alaab ka qaado oo magaceeda ku qaado magac dowladeed ku qaado wadada baydhabo marsiiso ilaa baydhabo ilaa bardaare geyma karto marka waxay ku qasban tahay ganacsatada xataa way ka burburtay oo wadooyinka burburay biyaha qaadeen marka inta badan si alaala si lagu gaari kara lagu gaaraayay sida aan aada sheegtane ma marka qaar diyaaraduhu qasab waayey maxaa yeelay hadda waxaan ka imiday 3 isbuuc ka hor 2 isbuuc ka hor actually waxaan ka imiday xudur degmada xudur
runtii dadka degan ee Ilaahay 100 kun kor u dhaafayaan dad kale intooda ku soo barakacay oo ka yimiday goboladii ay shabaab qabsadeen oo ayay xataa gobolada kale intooda xataa shabaab ku joogan oo Ilaahay 40 kun dad dhaafayo ku soo barakacay dadkii ayaa joogay waxa intaas ka daran magaalada waa go'doon shabaab ku xigu diideen wax laala wixii galay markaan isku daynay kasto meesha wax ka gaadgadnay haddana waxa dhameynaysa subalaygii magaadiyay marka qaar waxa lagu qasban yahay lacag kasto haysto iyo wax kasto haysta waxa kaga fiican shaygii aad cunay lahayday marka in marka qaar hawada lagu keenay lagu qasbanaaday laakiin waxa Ilaahay ka rajaynaynaa qolyoonka dhibka badan laho ummada jeedka ka helay inuu Ilaahay naga dul qaado dabcan waa rajaynaynaa arrimaha ku saabsan maxaad wax oo sustainable u sameeyeen hore uga sheegay meeshan wax allaale wixii tabaraha la sameynaya oo la qaban karo laakiin ama ha noqoto ceelashii oo dadka wixii loo heli karo ah ama ha noqoto wax allaale wixii loo sameyn karo dadka ay ku noolaan karaan qorsheheenu wuxuu yahay inaanan runtii gurmadka kaliya halka laga sameynin laakiin gurmadka meeshii laga sameeyay hadda wax allaale wixii la heli karo waxa laga yaabaa magaalada Muqdisho kale inay yimaadaan laakiin ana isku dayna inaan gobolada ku diyaarsano baqaaradii inaan ku diyaarsano wax alaale wixii la heli karo si hadii dhibaato ay dhacdaa meeshaas lagu gurmado qorsheyn inaagu jirta laakiin de waxa la matabara la guura masa taag marka Soomaalidu waxay tiri dabar tabar lama guuri kare taaka la guuro arinta ku saabsan briijada kulay wasiirka ka jawaabay anaga wasaaradda howlaha guuda waxay leedahay dalkan dib u dhiskiisa iyo howlihiisa dabcan dawladdu way isku wada xiran tahay waana iskaalmeynaysaa waana la shaqeynaynaa inta tabarteenu tahay annaga laakiin emergency-gan ka shaqeynaa markii xaaladu dhacday waxaan u maleynayaa ay bridge-yadu tumeen ay wax kasta baabeen 11 doomood aan diyaaradda ku qaaday oo aan kala geeyay gobolada ay diyaaraddu dhibaato ka dhacday oo biyo ay qaadeen waxaan u maleynayaa hal doon oo kamida ayaa hal maalin oo kamida 3,000 soo badbaadisay oo geedaha saaraa marka dabcan doomanka way jiraan meeshii nagu diyaarsan yihiin wax allaale wixii la heli karin meesha lagu diyaarinayaa laakiin markay naqataay dib u dhiska iyo dubooyinkaas waaweyn iyo howlaheeda waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda howlaha guud inay dabcan ay qorshe ka haysato waana weydiin kartaan annaguna dabcan dawladdu waa iskaalmeynaysaa wixii tabarto ay taawa kala shaqeynaynaa hadii la yiraahdo hadii wax aan helno oo dalkaani dhibaato haysta waa weyntahay waxaana waa laga shaqeynayaa inkastoo wadooyinkii loo mari lahaa qalabka meesha laga soo deji lahaa dhibaatada dalkan haysata waxay tahay dalkan in shabaab lagu xurey dalkan shabaab lagu xurin oo doonkiisa la sumari karin horumarka laga shaqeyn kara aad u xadidan yahay aad iyo aadan kaga madalinaya senator abdi ahmed dhuxulow dhigdheer aad iyo aad u mahadsan tahay magac bedelka aad ka hadashay runtii waa kaga mahadcelinaya laakiin senator wax yar waxaan ku xasuusinayaa masiibooyinka dalka ka jiro ama hay-addan waxa la yiraahdaa hay-adda maaraynta masiibooyinka magac bixintaas ay dabcan idinka bixiseen oo dabcan baarlamaanadiina bixiseen anaga idoo magacaas lahaa lay dhiibay sidii aan ku heystaa hadda aad ka bedelaysaan waxba kama qabo laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku fahansiiyo oo ay tahay dalkan masiibo ma ka jirtaa aniga sanadkii la ii dhiibay dalkan oo sanadkii 2022 go'aan imiday abaara laga badbaaday alxamdulillah oo runtii dawladda oo isku duuban iyo hay-adda sudma hoggaaminayso ayaa waxaa laga badbaaday majaaco laga baqayay ilaa iyo 200,000 ama ay disho milyan xataa gaarto ayay markii hore noola sheegay ilaahay waa naga badbaadiyey laakiin waxaan ka daba geynayaa waxay dishay 40,000 oo ay dishay oo dad ah 40,000 oo abaaro ay dishay waa dareemi kartaa aniga ma aqaano masiibada ka weyn oo 40,000 inay ka disho oon iyo gaaj ay ka disho oo haween iyo caruur leh waxaan rabaa marka inaan ka daba geliyo haddana fatahaad ayaa ku xigsatay isla markiiba waxay dishay ilaa iyo waxaan diiwaan gelinay ilaa 11 qofood waa masiibo karantood meeshii dad ku dhinto annaga masiibaan u naqaanaa hay-addu waxa masiibada ay la tacaalaysa kaliya maaha fatahaad iyo wixii qarax zoobo la yiraahdo zoobo 2 oo October 29 dhacay ayaa jiro qaraxaasi waxaa mataqaanaa ku dhaawacantay 334 qofood waxaana ku dhimatay 113 qofood hadda waa dareemi kartaa annagaana ka shaqeynaynay xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay marka anaga waxaan aaminsanahay masiibooyin dalkan oo runtii culculus ka dhaco marka magacaad u bixinaysa laakiin adiga laga rabaa dhaawacyo dadka qaraxyadu ay ku gaareen oo gobolada oo ama ilaa iyo mataqaanaa ay nimankaanu ay dhibaatadii laga wada meeshii laga xureynayay
بردوينه كوي لواتن قفودا كسو قادنو داو عيد ورنتي قرحية لغو قيستي محاس لبقية صدن يلابا قفودا كسو قادني بولي بورتو تطبق قفودا كسو قادني جلقسي تطبق قفودا كسو قادني قربهاري يتبق قفودا كسو قادني بار ديري وحان كسو قادني سدح يتبق قفود دي وحادريمي كرتان ممارك قارنة دقال لدى اما ميلاها اي دباتو كرد عدو سيد الله سعانو كرانتود بقول سيديتن يشق قفودا داو عليكين waxa dareemi kartaa marka dalka Soomaaliya ama han naqato masiibo oo ma taqaan rabaaliya oo ay abaartu iyo sababta han naqato iyo fatahaadu ama masiibo ay sababta han naqato qaanteenu sababto qaraxa iyo dhibaato uu la sameeyay han naqato ama qabiilada isdilay han naqato dabcan haddana taad qabiilka wasiirada weydiinaysan dabcan waa hawsha laga rabo kulli guud ahaan inaan ka shaqeyno marka wasiir senator dabcan waxaan rabaa hadda inaan xaaladda hadda ay taagan tahay inaan ku fahansiiyo oo dalka Soomaaliya xaaladda hadda uu ku jiro dabcan inay masiibo tahay in kala toona anaga inaa kala qeyn ninka kala qeyn doontiin 6.9 million ama 6 million iyo 900 kun ayaa waxay u baahan tahay in la quudiyo oo maanta u baahan in wax la siiyo waxa way 5.2 million ama 5.2 million ayaa waxay u baahan tahay in degdeg loo gaaro oo macnaha كوبان ما يكون سيبا هذا بدن إيتاي أفر مليون كميدة وحي متقانا وحين يان أن يري جاجة أيام متقانا ذلك هو جاية إنت أصدقك وحواي 1.7 مليون وهو عرور واي ومتقانا حواي مارتوش كدر يا سنتا سدح لبيع 9 أما أفر مليون ذات كله وحي كله لهين ديسبليسمنت أما وحواي أي دي بي سوى marka dabcan xaaladda dalku uu ku jirto waa xaalad runtii aad iyo aad u xanuun badan oo dabcan naga rabo guud ahaantayna inaan ka shaqeyno si aan masiibadan uga baxnaane waxaan u baahanahay wada jir oo ma taqaana isku duubni ama hanaqto in cadawga laga baxsho oo si dadka lagu kaalmay kara la gaarsiiyo beerahooda looga shaqeeyo waxba looga shaqeeyo aad iyo aad marka arintaas kaga mahadcelinaya senator waana ku mahadsan tahay waxaan rabaa inaan senator Cabdinaasir aad iyo aad u mahadsan yahay طبعاً هي أدى إيو وحقبت كيدو كهالي إيو أمان تيدا وكاقا مهد علينينا سنتر وحد شاكتي وحيابها أي تاي إن متقانا حال وارا لا سمايو إيدا نقول شهي نغو جرتا ديارة لكرين يا مركلا انتود وحايد نقو علينا يا ميل آن ديارة لوغا باني ديارة لو مكرين ديارة دو حالو كريا كليا ميل أي عندو كحيران تاي أو سيوك شبابك أي قدوميين أو ميل لغاري كرين لكن meel alla la meeshi ama dhul laga tii karo ama si kale loo tii karo doom lagu tii karo wala tagaa marka aadan kaga madcelinaa senator duniyo markan intood waxay ku soo celisay senator duniyo ida laftigeeda in arimaha diyaaradaha iyo lacagta loo kariinayo intaas oo weyd la qabnaa waana ku saxantiin laakin dalkaani culays wuxuu ka jiraa is socodka oo dalkii meel kasta ay ka xiran tahay meelaha qaar kood diinsoor waa go'doon meeshii leena xudur waa go'doon qasab dheer waa go'doon meela ay qasab tahay in diyaarad wax lagu geeyo maahan meel kale wax ka garisay jirno shaabku isaas u go'doomiyana jirto marka waxaan rajaynaynaa ciidamada xoog aan xoog siin hadii Ilaahay raado waana ka shaqeynaynaa senator Leila Ismaaciil waa isku tashiga senatordu ay sheegtay dabcan aad iyo aad aan runtii kaaga mahadcelinayaa waxaan rabaa runtii senatorada inaan mid ku celiyo ilniinadii markay dhacday waxaan TV-ga ka fiirsaday inaad isu tagteen inaad lacag aruurinaysaan inaad hay'adda maaraynta masiibooyinka ku kaalmaynaysaan aniga lacagtaas ima soo gaarin weli meel aad geyseen aniga ma aqaan haddaad idinku aruurseen idinkaa sheegaysaan laakiin waxaa la rabaa say senatoradu sheegtay gacanta toogsiga ahoo bannaanka loo aadayo waxaa ka khayr badan gacantayna marka horta annagu inaan inta wax iska jirno dadka Soomaalida la baro oo laga shaqeeyo inay iyagu ay isku tashadaan marka annaga waa idin la fadhinaa waxaa jira sanduuq la yiraahdo sanduuqa hay'addu ay leedahay oo sharciyeysan sanduuqaasina mar dhow in la howlgeliyaan rabnaa waxaan rabnaa ummada Soomaaliyeed meel ka sii joogtaa inay sanduuqaasi wax ku shubto dabcan annagu aan isku tashano waxayna marka senator waa kaga mahadcelinayaa waxaan rabnaa hadii Ilaahay raado aqalka hoose oon waagaas tagane waxaan ka codsaday inay noo bilaabaan iyagu aqalka sarena warkaasi waa hayay kulli dabcan waxaan rajaynayaa inay hadday idinku maqantaan idin ka timaan doonto laakiin aad iyo aadan kaga mahadcelinayaa senatoradi sharafta leh ma ahan ma dhihin 6.9 million dhimatana ma dhihin ilaahay dhibkaasi nagaha naga hayo laakiin waxaan ku dhahay
دادك وحبا هن عيا لح مليل يسقال بقرة دادك رنتي أو حدا إن هي أدها يو هي أدا صدمة يتارجت قرينا يسوع أي وح أقبتنا و وشن مليون يلا بقراكن وحنا كينا أيو دادك عن وحكوه سيان بوفرتي لاين كي كوه سيان دادك عن كلها هاي أفر مليون أو كمية دادك عسي وحواي عنا يري زائدة هاجرت أهيسو waxaan u baahan yihiin in caawin joogto ah la daba taagnaado dadkaas waxa kamid ah aan ku dhahay 1,700,000 oo caruur ah oo runtii iidane dibka ma taqaana malnutrition waxa la yiraahdo oo saameeyay oo runtii dib weyn u jiro oo runtii dadka in la kaalmeeyo ay kamid tahay waxaan ku sheegay in ay ilaa 4 milyan dad ku dhaw ama 3 milyan 900 inta la hay'adaha iyo anagu aan isku raacsanahay ay mataqaana ay tahay displacement ay tahay dadkaasi marka waa runtii waxyaabaha ay tahay runtii inaan wax waxa jiro hal wax dad qabato waxa kala dhan ay saxayso mudane senator iyo senatorada sharafta leh dalka Soomaaliya hadan amnigiisa laga shaqeynin dibka wuu jirayaa waana dhibaato weyn wadooyinka xiran nimanka shabaabka waxay u diinaa dadka inay beeraha tabcadaan hadda waxay tiri beeraha u qaybi iyo waxay waxayaan beerihii waa loo diiday inay tabcadaan beerihii waxaa ka baxay geedkan la yiraahdo garawaaga ayaa beerihii ka wada baxay dadkii anaga soo aragnay ugu tagna meelahay ku soo barakaceen dhibaatada ugu daran oo dalkan ka jirta waxay tahay nimankaas cadawga ah oo dalkii u diiday inuu dhaqaaqo marka waxaa la iska rabaa waxay tahay ummada Soomaaliyeed si aan uga shaqeyno oo beerihii uga shaqeyno oo weedii looga shaqeeyo oo kaliyi looga shaqeeyo oo xoolihii dadku meelay ku dhaqalaayeen looga shaqeeyo waxaan u baahanahay amniga dalka in la soo celiyo marka senatoradeeda iyo senatorada dhamaan iyo ummada Soomaaliyeedba waxa looga baahan yahay in loo istaago runtii ciidamada xoogane runtii waxaan aad iyo aad ugu amaanayaa hadda waxa la igu haystay daqiiqada ka hor diyaarada wax lagu geeyo waxa diyaarada lagu geeyay jiray cadale ayaa markaan imaanayay cadale banaankeeda shaabo joogeen maanta waxaan ku geeyay jiray maxaas waxaan ku geeyay jiray moqokori waxaan ku geeyay jiray aad dhulkaas oo wiilay bokada hal qabtay aad iyo wal shabka wada heystay laakiin maanta baawurkii halkan ka baxay xuduuda Soomaaliya ilaa iyo Hargeys meesha uu tii kara waxaana keenay ciidamada xoog oo arinta dhaqaajiyay marka dhulka aad arkaysaan oo diyaaradaha lagu geeynaayo waxa waaye dhul ay shabaabku u diideen access-ka laakiin intii la xureeyay oo dhan hadda waxaa laga tagaa baawur lagu qaadaa lagu geeyaa marka intaas uga baxo arinta ku saabsan magaca marka leentood magaca golaha wasiirada aniga dabcan hadii sharciga soo ansixiyo soo gudbiyo marka waa gooni laakiin golaha aqalka sare sharci uu ku dhisan tahay hay'addu waa 2060 law number 17 oo golaha aqalka sare aqalka hoose oo aqalka shacabka oo ma taqaana ku maray dabcan ay ma aqaana wagaas inuu aqalka sare jiray in kalentood laakiin dabcan hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa magaceeda ku xiseeyay sharciina waaye marka anagu de sharci wax kaan bedeli karno arinta ku saabsan dalkan Soomaaliya iyo qorshiisa dabcan inaan u sameeyno residency dadka oo dhibaateysan ama beeraha looga shaqeeyo ama looga shaqeeyo qorsheyn koobaad waaye in dadka si degdeg ah loo gaaro meel alaal meesha dhibaato ku gaarto qorsheyn labaad dadka in la hawl garo oo la sameeyana waa wixii marka aad iyo aad ka mahadcelinaa shaqo wacan sharafna leedahay